Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah sanadka dhammaadkiis ma ka dhici kartaa? Suurtagal ma ahan in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Ilaan dad intee la geynaa, macnaha kuraasta intee la dhigaa, heshiis haddaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo xataa xisbiyadii siyaasadda haddii aysan heshiiska ahayn meelaha kuraasta la dhigaayo, nabad ma yihiin, dadku si saxmuur isgareysayn, waxaasoo dhan lagama shaqaynin. Maadaama waxaas oo dhan aan laga shaqaynin, xilliga ugu dambeeya la yimid madaxweynuhu haddii uu diidan oo biilka saxiixo, macnaheedu waxay tahay doorasho ma rabo. Macnaha xaqiiqda runtaada wuxuu aaminsanaayaa banaanka uu soo baxayo. Marka waa inuu muujiyaa inuu doorasho ogol yahay. Laakiin doorasho aan 130 ee dumarka leeyihiin lama yaqaano, meesha isay ku imaaneysa isay lagu doora lama yaqaano, kuraasta meesha la dhigaa lama yaqaano, wax badan oo marka aa isku dhex qasan. Ugu shuban karaan qaab ahaan, tusaale ahaan. Waxaan uga jeedaa iyaga waxay soo qarteen in kursiga la doorto ee aan qofka la dooran, balaas in shacabku madaxweynaha u codeeyo. Shacabku madaxweynaha u codeeyo aa dastuurka soo horjeeda. Laakiin waxaa jirta deegaano badan oo amni ah oo doorashooyin ay ka dhici karaan. Kuwa lagu codayn karo oo matalan aad Puntland aad kasoo qaaday, Puntland madaxweynihii federaalka lama tegi karo, guddiga doorashada lama tegi karaan, dowladda iyo dhexe iyo dowlad goboleedka Puntlandna dagaal xun ah u dhexeeya oo siyaasadeed. Soo ma muuqanayso in dowladdii federaalka ahayd markii hore lagu wareejiyey awoodda, haddana la doonayo in haddii ay ku guuleysatana ay sii hayso, haddii kalena ay wareejiso, in doorashadii iyo qaabkii ay u qabanaysay iyo wixii ay qaban lahayd aan la sugaynin ee laga hordhacay? Madaxweynaha dowladdiisa kuma kalsoona haddii dadka wax la weydiiyo inay oo aan waxba la xadin. Waxaan u daliil ah Koonfur Galbeed iyo Galmudug u daliil. In maamul goboleedyada ay doonayaan in madaxweynihii la doortay ay kula tartamaan awooddiisii, oo madaxweynihii in uu ka taliyo Puntland aan loo ogolayn, inuu Jubbaland ka taliyo aan loo ogolayn, Galmudug oo kale aan loo ogolayn. Marka madaxweynihii Muqdisho oo keli ah madaxweyne uma noqon karo, soo ma? Laakiin Puntland say isku dooranayso oo madaxweynada u dooranayso baarlamaanka ay dhisanayso, madaxweynaha Farmaajo mana xukuma shaqana kuma lahan. Markaad eegtid siyaasiyiinta ka qaybgalayay iyo khudbadaha laga jeediyey oo inta badan dowladda lagu dhaliilayay, maxaa isku soo beegay xilligan oo dalkii madaxweyne Farmaajo hogaaminayo iyo shirarkan tirada badan ee beelow ay yeelanayaan? Laakiin hadda dadku waxay isleeyihiin ninkan meelba uma socdaba, doorasho maqaban rabo, meesha inuu iska fadhiyu rabaa, magaalada saa oo kale xirnaato, dadkii qabiil qabiil isu dilaan, ciidamada dowladda oo aragta hadda Ceel Saliin markii saddexaad ciidanka dowladda lagu baabiyo haya. Caawey dowladda ay ciidanku ahaayeen looma tacsiin waalidkood, xaaskood, ilmahood lalama hadlin. Xataa newska laguma soo qaadan, dowladdu marnaba kama hadlin. Ciidamadaas cidda u dhinteen iyo sabay dhinteen iyo sabay loo laayay cid qaana ma jirto. Askarigii kale soo ku dagaalamaya. Waxaa ka aaminsantihin marka inay sabab u tahay in dowladdu aysan ka hadlin arrintaas? Waxaan kaloo meesha ka marnayn ciidamada meesha joogo Soomaalida, maadaama ay beela tahay, beela u badanaa jira. Beelahaas dowlad dagaal ay kula jirtaa. Marka askartaas in la laayo naftigooda guulay u arkaan, maba kale. Ilaan haddaysan guul u arag, waa ka murugo lahaayeen, waa ka tacsiye lahaayeen. Laakiin waa ciidamada dowladda oo dowladda difaacayay oo ciidanka u ahaa oo ciidanka halkaas dowladda ay geysay oo amniga sugayay. Haddii ay geysay maxaa loogu gurmi waayey? Maxaa mataqaanaa looga tacsiye waaye? Maxaa waalidiintooda idkooda mataqaana loo yani loogu booga dhayi rab loogu dhayi waaye? Maxaa looga shaqeeyay? Maxaa yani loo maxaa loo ignore gareeyay? Maxaa la isu moogeysiina? Macnaha waxa waaye, haddii ciidamadan marka hore haddaan laga lahaa ciidamadan markii koowaadna maxaa ku dhaha, marki labaadna marka saddex jeer ayaa meesha lagu laayay. Mar walbana dayac iyo mas-uuliyad darro xagga dowladda iyo ka timid ayaa lagu baabiinayay. Weliba kan kii ka horreeyey wuxuu ku aadanaa shirka hobyo. Beesha hobyo degan ciidama ka dhashaa ugu badnaa dadka lagu laayay. Hadda shirka mudulladu hal maalin ka horreeyey dadka ugu badan lagu laayay ahaa mataqaanaa ciidama meesha ay ka dhasheen. Dagaalka shabaab kusoo qaadaya ama weerarada saldhigyada dowladda ay kusoo qaadayaan iyo shirarka beeluhu qabsanayaan inay wax ka dhexeeyaan, isla isu diidayaan. Macnaha haddii aan daacadnima jirin, shabaabka qabiil ku dagaalamo oo fikir qabiil aaminsan ma shabaabka ah dad loo adeegsan karo oo meeshii la rabo loo diri karo oo laleeyahay meel hebel hal qabiil hebel degana weerara, sidee ku dhici kartaa? Laakiin dad cidda iskale aragtida iyo duulaanka fikradiisa iskale
ay dana gaar ah qabiil gaar ku bartilmaameysanayso ana waxyaaba qaar tv da kama sheegi karno laakiin dadka hadda sirdoonka iyo dawladda hoggaamiyo qaar kamid ah badan oo la fariisano la sheekaysanay hadalkoodu waa cadaay macna qabiilada iyo in qabiil gaar la baabiyo arin qarsoon ma ahayn ciidamada iyo askarta hadda inta la laayay aan laga tacsiyeynin dayacad uga la kulmay haddana say ku suurtagelaysaa moralka ciidamada iyo dadka dabaaldegaya waa in dabaaldegga waxaa la rabaa in ciidamada ka qayb galaan iyagoo farxsan oo xorriyadda waddankooda ku farxsan askarigii walaalkiis la dilay aagga iskula jireen ee aan loo tacsiyin moralka uu ku dabaaldegi kara ama mataqaana oo xorriyaddaas iyo farxadeeda uu qaadan kara maxay tahay